xogayaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres ayaa bogaadiyay heshiiska siyaasadeed ee laga gaaray murankii hortaagnaa qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliya kadib markii wadahadal iyo soo bandhigista natiijada ka soo baxday muddo toddobaad ah lagu soo ileeyay. Antonio Guterres waxa uu madaxda Soomaalida ugu baaqay inay dhammaystiraan hanaanka lagu hirgelinayo qabsoomidda doorashooyinka si looga faa'iidaysto fursadaha muuqda ee ka soo baxay isfahamka madaxda dhexdooda. Waxa uu ku bogaadiyay heshiiskan oo sal u ah xasiloonida aadista doorashooyinka iyo ka gudubka caqabadaha howlaha geedi-socodka Soomaaliya si wax looga barto dhibaatooyinkii laga soo gudbay ee ka dhashay muranka doorashooyinka. Xogayaha guud ee qaramada midoobay ayaa ku baaqay in waqtiga lagu heshiiyey lagu qabto doorashooyinka Soomaaliya si aanay waqti kale u dayacmin isla markaana la arko furinta ballamada madaxda. Muqdisho waxaa Khamiistii 7-kii May 2022 lagu qabtay munaasabad kulmisay madaxda federaalka, dowlad goboleedyada, musharaxiinta, qaybaha kala duwan ee bulshada, wakiilada beesha caalamka iyo shakhsiyaad kale oo muhiim u ah hirgelinta heshiiska doorashooyinka Soomaaliya. Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo 2022 la wareegay mas-uuliyadda amniga iyo doorashooyinka ayaa dhexda u xirtay isu keenida madaxda federaalka, dowlad goboleedyada, musharaxiinta iyo shakhsiyaadka u arko inay muhiim u yihiin qabsoomidda doorashooyinka. 22-kii May 2022 waxaa Muqdisho ka qabsoomay shirka wadahadalka doorashooyinka kaasi oo muran-la'aan ku soo ilaaday talaadadii toddobaadkan. Waxaana la go'aamiyey 22-kii May 2022 Khamiistii shalay in la qabto munaasabad guud oo ay ka qaybgalayaan dhinacyo mar hore isku dambeysay inay miiska ama saaxada wadahadalka isku arkaan. Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.